متاهته حويان تاوتشيدان وحويان واي ام مايستري اكاديمي لانج اند اورينتيشن اني واو عيدين هابيت اما دين ويان قفك هلكو كبلا بيوك وغوف ريسا وغوف ريسا وضلا كدف سنيو ايين ان شاء الله تعالى اسلئي بيوك طو قيبا بانتو قيب قيب سميان قيب واي education هو قيب تعليمها وقفك وفرشاد ويهي قيب واي trading هو قيب تي وقفك وكامفي تتريدين وقراسي جاهو قليل قيب تصدحات حويان والسوفتوير اسكا ama waa qaybta uu qofku ku baranayo ama ku isticmaalayo software-yada kala duwan ee akadeemiyada iMarket Life ay bixiso ama tools-ka kala duwan ee ay leedahay akadeemiyada CLA-da. Qaybta afraadna waxa weeyaan waa qaybta loo yaqaano trade ideas ee fikirada trade-ka ama ganacsiga trade ideas-kaas oo iyaguna qaybtooda ay aadis yihiin qaybtoodna ay yihiin Telegram linki ama ay yihiin tusaale ahaan WhatsApp. Waa qaybta signals-ka ama waa qaybta tilmaamaha qaybtaasna. Afarta qaybood ayaa la rabaa in ardaygu marka ugu qoreysaba inuu gacanta lacagta ku saara la rabaa haddii ilaahay karibo. Way. Waxaan leeyahay marka aan ku horeynayna qaybta qaybta education-ka ayaan ku horeynayna. طيب education ka ama wax barashadu len bali walle wa barashadi okay ee koow waxa la muri waxa wax ka bilaabaysa watch waxa taawaqa ee minimum ugu yaraan hal ila laba 1 or 2 videos waxa taawaqa hal ama laba videos video per day maalinka sadawo oo waxa ka daawata from im.center im.center wa halka waxbarashada laga galiyay im.center linkigu waxa weeyaan http www.im.center im.center linkigaas ayaa ku farisa marka aad linkiga ku dhufato linkiga hadda u jeedaan linkiga marka ku dhufato waad google garanaysaa marka aad google garayso waxa ku soo baxaya akadeemiyada waxa ka jeedin karnaa waxan way link gaas soo qaadanayna link gaas soo qaadanayna waxaan leeyahay code kadibna waxaan horeynaa google ka yeyna horeynaa this is google way why me kan ayay ku gudubka waxaanu nidi www.im.center www.im.center im.center way aadan shiro www dib waxaan leeyahay okay intaas marka aad qorto intaas marka aad qorto waxa ku soo baxaya website ayaa toos ku soo baxaya mar marka la qoro www.im.com halka marka barasho marka ayaa username key iyo password key iyey midan ka marka aad si gelisa username iyo password key halka samayn xisb xaraaj waxa qofku inuu halkaas uu maartay xalay lahayn marka ka soo raawiya waxa dadka marka ugu horeysa aad ka soo raaba taswata aan 10 keenay kuna qodobay sida sabarta ugu horeysa u soo access gareynaysa way laba taswata labada kooda waxa lagu yiri waxaad maartay hal
ila laba fiidiyo haddii aad hal ama laba meelahaas fiidiyo waxa aad ka diyaarisaa im.center waa inay qaybta akademiga kasoo diyaari qaybta akademiga kasoo diyaari way way qaybta akademiga kasoo diyaari okay laba waxaa lagu yihi after 100 serious videos marka aad saad marba laba iyo laba hal iyo laba video ugu wado after 100 serious videos marka aad marinayso boqol video oo xiriira oo level isku isku taxana videoyadi basicaad soo martay kuwii critical analysiskaad soo martay haddana waxaad ka xajisay familiyki haddana analysiskii waad ka xajisay haddana harmonicski iyo maystrigii waad ka xajisay iyo maysidkii waxaas intaas oo dhan markaa isku soo darto intaas oo dhan markaa isku soo darto haweeyaan waxaa la yidhi haddaba watch waxaa daawataa go life kapag go life ka hore waxaa lagu garanay yahay IMTV marka waxaa daawataa casharada kaga xirantaa baa la yidhi go life bit waxaa doorataa oo aad ku xirantaa one educator qalab oo yahay yacni hal macalin oo ka mid a macalimiinta go life ka soo gala ee casharada lifeka ku bixiya and one software iyo hal software fulan si aad u barato yacni waxa weeyaan boqolka video ee xiriirka ah ee ugu horeeya ee akademiyada markaad soo dhamayso ee kasoo qali jeyso waxaad u soo gudubtaa inaad ku xirato casharada go life ama casharada ay macalimiintu iyo aqoonyahanadu sida tooska u bixiyaan kadibna dhammaan ilaa macalimiintu boqol bay kor dhaafayaane dhammaantood marku u wada xirmi kartid waxaad doorataa hal macalin halkaa macalin ama baaqadiisa ku xulo ama aqoontiisa ku xulo afartii adiga kuu kadibna waxaad samaysaa hal softwarena dooro oo softwarenada ka mid a marka tusaale ahaan macalinkaasi waxa uu bixiyaa casharada software hebel marka macalinkiina waad ku xirantay softwarekiina waad ku xirantay macalinkii iyo softwarekiina waad islahesha marka waxaa lagu leeyahay bik one waxaa doorataa hal educator one educator hal macalin ama hal aqoonyahan oo kamid a macalimiinta go life xiisadaha kasoo gala etigolka kuleh and one software iyo hal software to learn si aad u barato ama si aad u barato way waa tallaabadii labaad tallaabadii koowaad waxay ahayd maalin kasta laba video ha isku baday maalinkii konton video haddaad daawato wixii waxaa tirado iyo qulmar bay noqonayaan wax daqiiqa maaha wax yacni aad aad u akhrisay oo aad u istaagtay maaha way intaas marka aad soo daawato baa lagu yihi waxaad ku xajisaa ila qaybta akademiga casharadii waad soo dhamaysay qaybta go life ee macalimiintu si toosa ay usoo galaan si maalinlaha casharada kadibna waxaad doorataa hal macalin kadibna waxaad doorataa hal software si aad u barato waxaa lagu yihi marka waxaa lagu yihi use waxaad isticmaashaa dem account isticmaal bal dem account inta aan garanaynin ardayda waa akoonka barashada ah ama tijaabada ah oo ay ku jirto lacag markaasi tijaabiyo oo aan rasmi ahayn ama waa lacag vague abaynu odhan karnaa laakiin leh dabeecadeeda suuqa iyo chartska iyo wixiiba leh oo qofku uu ku baranayo marka hore taas ayaa waxaa loo yaqaanaa dem account way marka waxaa lagu yihi use dem account waxaad isticmaashaa dem account to begin with si aad ugula bilowdo macalinkii software hebel buu cashara ka bixiyaa marku ku yihahdo war sidaa iyo sidaa iyo sidaa trainka u qaado oo macalinka adinkaa ka fahanto waa inaad ku tijaabisaa dem account adoo isticmaalaya iska ilaali inaad ku tijaabiso lacag rasmi ah ama lacag real account ah oo ah lacagtaadii macsuulmaadka ah way step three waa maxay step three waxa weeyaan waxaa lagu yihi attend waxaad ka qayb gashaa our trainingkeega ka qayb qaado yacni tababarkeega ka qayb qaado attend waxaad ka qayb qaadataa oo si joogtaa weliba aad uga qayb qaadataa our training sessions yacni xiisadaha tababarada ah ee la bixiyo on zoom waxaad kusoo gashaa zoom kusoo gal on zoom baad ku geli kartaa zoom baad kusoo geli kartaa most days maalmaha inta badan waa lasoo galaa ama xiisadaha zoomku maalmaha oo dhan waa lasoo galaa ilaa maalmo kooban mooyaane maalmo kooban mooyaane inta badan maalmaha waa lasoo galaa
xilliga la soo galana waa xilliga hadda aynu joogno ee 9 subaxnimo ee xilligeeda marka waqtigeena aynu ku cabirayno way xilligaasa dadka la soo galaa okay waxa lagu marka stepka xiga waxa weeyaan okay waxa lagu yiri attain waxaad sidoo kale ka qayb gashaa our seminars seminaarada ama cilmi isweydaarsiga ama warsiyada aan qabano or events ama xafladaha marmarka qaar waxaan qabanaa kulamo xaflada ayaan qabanaa waxaaba hadda xashaqaan dbe engineer oo kale ilaa doorada ilaah bisala abdoco soo maray ustaad cabdicasiis oo kale saas oo kale yacni meet wa events weya waa dhacdooyin waa kulamo meela lagu qabtay waa seminars way marka ka qayb galbaa lagu yihi siminaarada bixino fulen si aad u barato more about waxyaaba badan oo ku saabsan training si aad traininka u barato tobaradaas iyo kulamadaas ka qayb gal marka la qabto include waxa ku jira forex group session yani group forex ayaa ka jira iyo lotsi magaalada joogto magaalada joogto waxa weeyaan tiimka cid baa ka joogta oo tiim baa jooga sam lo hakta lisa tiim baa jooga hatta bakabo bisho tiim baa jooga yani maha ku dhin hakta tiim baa jooga aad ka qayb gashaa kulamada munaaqada iyo aqoon-isweydaarsiga lagu qabto xafiisyada ama goobaha kala duwan ee ku saabsan trading way shan xagga aqoonta wey ka hadlaya ini waxaynu ka hadlaynaa waa dhinkii aqoonta number five waxa la yidhi aad ka qayb gashaa day maiko session yacni maalinta axdaaf xafiisyada weyn ee la yidhaa loo yaqaan out sessions waxaa COAG ama guddoomiyaha guud ee IM Academy ama High Market Tribe waa ninka lagu magacaabo Christopher Tilly. Christopher Tilly xad kasta fiidka waxa uu qabtaa xilligeeda door ay ku beegan tahay fiidka 9 meelahaasi waxa uu qabtaa tobabar buuqata. Xiisadaasi marka waa xiisad aad u heersaraa maadaama Christopher Tilly 5-20 sano ku dhawaad suuqa uu ku jiray oo ganacsade uu horay sahaa khibrad weyn uu leeyahay marka xilligaasi xisadaana ka qayb galbaa leeyahay waa number shan lix wax yacni aad ku eegaada oo aad yacni ficilkii aad dabatay ama dadaalkii aad inaad joogtaysa marcomit waxaa lagu yii waxyaabaha waxaad joogtaysaa minimum uu yaraan waa 3 bilood tuaris taasoo ku aadan your learning pressure yacni waxaad si joogta ku barakaabaa lmey waxaad si joogta ah wax u barataa muddo 9 maalmood ah ama 3 bilood ninkaa doonto wadhaho taasoo ku aadan waxbarashadaada way lix step ayaa dhanka waxbarashada laga tilmaa balaa dul mar waxa la yidhi watch waxaad dabataa minimum ugu yaraan 1 or 2 hal ama laba videos hal ama laba cashar daawo beerday maalin kasta waxaad ka soo daawataa wron im qaybta waxbarashada ee im centr marka im centr markaad gudaha u gasho akountkaaga caadiga ah ee ardaynimo ka ibogama markiinkama ka ardaynimo ayaad soo gelaysaa sita kadibna waxa aad markaasi si toosa aad usii gelaysaa halkaa kasoo diyaari baa lii maalinkii hasoo badi maalinkii hal ilaa laba fideo daro hal ilaa labadaa fideo aad ku celcel si wacan u diyaari tadqiiqi aad iyo aad u sug ku celcel haddaad doonto aqoon beeraa oo aad sii baadho iyo waxyaaba kale marka 10 iyo 2 ee maanta aad u fadhiisatay aad u boodboorin ama degdegayn si wanaagsan aad u fadhiisay waxaa hubaala inaan maskaxdaada weligaa ka baxay laakiin waxa hadaad dirdiriso oo maaragtay aad aad u dirdiriso adigoo wixii u fiirsan gabgabbarto aad aaqo su-aal waxay ku bahbahdaa kaa xumaaday albaquufka
لكن ما كان آية سكشوتو أن كل يوم سكتلابسوتو عشان هذا أسمانك لب فيديو ذا أسمير أكسن أتبعيشه وحوي أيكو كبير مرد مرد دجاج لغوا مرد وين واحد واحد ضرب والله after head run serious videos هذا ما مرد أشوفته بعشر أو حيرة بقول فيديو أو حيرة مرد مرد watch waxa ku gudubtaa hadaba waa ku xirataa waa daawad goal life waa bani ee sida garanay goal ka xalo yidana mid ka mid ah barnaamijyada imax slide ama adeegyada imax slide kaas oo si life ama si toos ah ay macallimiinta la duwan oo boqol kor dhaafaya ay u soo fariistaan oo ay casharro u bixiyaan taas ayaa loo yaqaan goal life waxa waxa la wadi big one cheta waxa yaani doorata macallim and what software the software to learn to operate you have to master the account to be with to operate and it's all that can software cast your all the software cast that is actually feature why not we add the chance so that they might have to chance what's good to that feel account in a future okay sadah wax la yiraahdo our training sessions training sessions ka tagay qabo hadii ay leaders ka saraay ka tagay qabo ka hadii ay session iyo leadership kan marka sabaxdo ee sagaal ku soo xidho misraal ka heli dibaba sagara wax ka faa'iideysa waxa ka faa'iideysa casharadaas iyo su'aal ka hadal afar attend waxa ka qaadata our seminars about the hinta ama qabada ama kulamada plan about training start up training for the operator waxa jira group works ay jira oo team ka kamida oo magaalada aad joogto jooga oo wax ka shaqada shab waxa la wariyay attend waxa ka qayb gashaa Sunday night out session isla soo qabto dhinaca la yiraahdo Mr. Cherry oo ah gudoomiyaha Diamond Slide number 6 la waxa la wariyay commit waxa yaani joogtiisa dadalku wuxuu ku fiicay marka la joogteeyo laakiin ma tahay tab laba cashar aad si wanaagsan u diyaarso haddii ay saad tabar ka saxto saaxu waqtiga qasmaha tweet wal laba yani covid waxa la joogtay minimum ugu yaraan 90 days sagaash qasho towards your leg rashada ku aadan siyaasa marso waxa la tahay si joogta ah oo maalin la ah oo gelin la ah oo saacad aad qorsheysatay hawsha qabo okay beta soo beti waqti hee waqti farshada okay beti trading hina dad ugu beti trading horta beta hor isla fahmi fay haday isla fahmi 55 iyo farshada way xuseen wa samee xuseen maxamed xasan maxamed kale ما شاء الله على صوري جالكس فيديو ديف عبد جمال ما شاء الله هذا على صوري هذا قيمت الله بعد وطلع قبل وجوه سلف هذا بعد وطلع أكثر صوص على الله أوكي نرتو حوين وتريدين تريدين واضحين وجناح سويا هذا بس يدو تريد جناح سوي كو واحد اللي يقول أبن واحد فرتها two trading accounts على بعض account or accountant in ganacsiga afro cool labada si xaq leh live video wa live oo wa account oo aadi oo aadi ay ku jirto and demo limit demo limit ha barbarasha midaba iyo mid barbarasha labada siyaaso yani asko halay kreata mid real ah oo kaariga ka jiraa laakiin waxa tinaada labadaba sidoo meelaha lugudu kaaga jiro akan deemada aad ugu intention okay bas waxa la qabay waxa fartaa waa step ku kubade to trade account slava account oo aanada ganacsiga video live oo mid he lacagtaadi oo rasmi ay ku jirto aan demo iyo mid he jaba laba waxa la yiri copy waxaad ku dhigaysaa face ku wareejisaa copy aad baad ku dhigaysaa
يعني كود كره سيده او قاعده سيجنال تو ترايد ايديز سيجنال لغي نسي سيده او قاعده او قاعده فروم ذا تيليجرام ترايد ايديز جروب تيليجرام ترايد ذا تيليجرام هو سو درو اما ترايد ذا تيم هو سو درو وانا قاعده تاويا لايف اكونت كان لايف اكونت كو قاعده اكون كرت سيجا كو قاعده كو ادو تي تشارسري شره اما هو ده يعني التارجت تاعك كان دايره فعلا دي ما شيء سر سيجنال لا صوت هاي والتارجت تاعك والله بس سيجنال انا قاعد اسويها لما هذه السيجنال ما تحط لايف اكونت تحط لايف تاعك قاعد ايش كان فتح صوت قاعد انا ساعه ديما لكن حل التراك لاين تاع السيجنال لو صوت درو تو صوت قاعد اوكي 3 2 1 سميسا قبطها 2 وفعل بلا صوت وحاط قبطها a proper fiscal management a proper fiscal management يعني لو حويا fiscal management استعمال خطر يرين خطر تاع lot size اب يرسمها ولا حاجه بك اديسا اا لو يرادا فصلما حاجه خساري اا حول وهم وكا سيرت وركس اوردر او سيرت سوق ابو حويان و fiscal management البيسك يعني مسكح هذا iyo saaxiibta u maareeyay shuyaa okay and you saw hal waxa istimaasha constant lot size rasmi ah istimaal constant yaa waa arag marbade mar maanta hadda intaad 0.0 ku gasho hadana credit kale leh ku gali 0.0 taariikh ku gali 0.05 lot size constant yaa istimaal oo hebaa guusha kale waxaaba dadka qaar kood ku dhacaa kamida شن فريد بو قادريا مانتي شن فريد بو قاتي افر با تي ديجيتس بو قريا بيد با اسطاب لوس كتا هاوريا كان اسطاب لوس كتا هاوريا ايا اسطاب فوق سنيا اما با قيب كلك با قيب كلك ايا افر تي سي فريد تي ديجا فاتي فو الا دو بحيطة الا دو حويا افر بو حكو قلعي سيرو بو سيرو كما سيرو بو سيرو كما سيرو بو سيرو كما سيرو بو سيرو هلكو فشاد بكو قلها سيرو بو سيرو هيكون على 0.05 وهناك استوب لوس كده هاش الحويه الحلولي كويس لوك برايس كو ان اكوك فور اكزامبل فور 300 فوقول دولار اوكستا فوقول دولار اوكستا يس واحد استعمالها 0.01 فوقول دولار اوكستا فوقول دولار هدي كنت في 0.01 استعمال لما فوقول دولار هدي كنت في 0.01 كردي ما هدي اي 1 بليون كوتشر ayaa hadana la xiraayna wali 0.01 ka shidaal qaadan mar walba saad 0.01 soo wadeey soo wadeey soo wadeey ayaa hay yalla taagu marka saax saax socday mar waliba hal hala 2% ka badan 2% ka badan inaan oo haaga aanad badal balaqa ma tiisa okay bad waxa la wari step ka saddexaad aad u muhiim yahay do a proper risk management yaani waxa tanasha proper risk management khatar حدث حدث لوت سايز يا استعمال ان يوسو حس بالعشاء كونستنت لوت سايزز لوت سايز توكته وانا بعدين كبير 0.0 بتسوى دايما لو بقول تو جارو بدل 0.02 بدل وي اخر طب اخر بحالي دلوقتي بحالي كيف كيف ان اي واحد ايش اكو هاي صح اون نيوز ورقه ايش اكو هاي ليش ايش اكو هاي while trading marka aad hayo credit granation marka aad credit granation soo hayo isha ku hayo say isha ku hayo waxa isha ku haynaa waxa jira meelo laga eego miiska meelo laga eego shalay tolno soo maamay sida ay miis xisaabinay 10 keen wax ku soo dhigay shalay 10 keen ka hadlay hadii la ku saar hayo ka hadlay market participants ay aad u sharaxay واحد دي واحد ترى ليش اروح ميلك تدور كل ما بعد لساميك تدور لي دي تقول بس حق عدت كل هي سنتر بانك ورك انت لا سو ايغا واخا لا سو ايغا ويب سايت لا هو www.forexfactory.com ويب سايت تاعي برو ما يشخ فاي ويب سايت لا بعد ترى وانا واضح على هي ولا ولا بركه اعتباره اول الى investing.com investing.com اوكي اد مرسا اوكي اد مرسا اوكي واكو سايتكو
وهي صوت ورانا وصلت له كان فوركس فاكتوري فوركس انا دورت انفستنج دوت كوم بكتب ريسيرش شغاله مركز انفستنج دوت كوم بكتب وصلت حياة قصة بحياة مركز مركز وصلت قصة بحياة مركز وهي مركز ورق ويتلدوي صدح حياة رضي طيب سمان لو امباكت نيس ميديوم امباكت نيس يا هاي امباكت نيس يعني ورر تامين له يورر ساميتو بحياة تحت هاي يورر ساميتو هاي اي تهي من قصة ريسا marka waxa la doortaa jir wararka deesaanka ee macnaheeyay maayo waxa la doortaa inta badan highly impacted news wararka aad tahay faa'iido leh marka forex factory ku sameeyo midka caasaha ku saara warka sameeyo marka warka sta oo midka cas ku yeesha dawr weyn marka xilligu soo baxay warkaasi dawadka ee taayo waxa laga yaabaa in markaas kale waxa suuqa oo xal u noqdo investigator cover ka tabaado waxa ay booliska booliska waxa ay sameeyaan calendar ka calendar ka calendar ka calendar ee calendar ka calendar ka ku dhufato aniga kan baa ka tahay sanad magacayga ay u qoran marka hore waxa fiican in soo bixiyo sidoo kale markasta update uu markii kasta ku soo gaaro okay hadda waxa ay wararka wax la socon kartaan marka taaro kala u tabaado waxa uu soo gudbaysaa waxaad soo gudbisaa haddii la hindu sanad xayo weer wareegaya marka wararkii maanta jira oo dhan baahanta kaaga muuqanay dalku ka soo baxayo lacagta warkaasi taabinta ku leeyahay warku waxa uu yahay xataa waxa ka qaadan kartaa information marka oo kale maxaa jira today today maanta taariikhda waxa weeyaan haddii la hindu sanad xayo isha ayaa soo dhacay December 19th ليه في صوت بابا اوكي مركز سيدي يترك سيدي يترك واللحظه مخرب دمو لحظه مخرب دمو في هاي بيدي دفوم سيلز في بني في انت انت بنيها ان انسان اما هي اللي اسكو ده لجاري ايا ورا لا سو ساي مش نوفمبر بس حبتي وبقي في مش نوفمبر ايو بور مونت اوفر مونت بالا waa hadda ka weyn wiisa dad far kuno waxa weyn waa bond of a month yaani bishii hore halkii uu joogay baleeyaa bishii bar hadda ay halkaas uu joogay baleeyaa marka xilliga soo baxay oo war saaray leh saddex gees ku yashay inba halkaan waxa saddex gees ha door qaato aniga waxa ay arkaa marka warka saabay kala high volatility impact ka ayuba ay expected ka ayuba ya calaamada warka weyn baa calaamada warka yar baa calaamada okay marka waxa la leeyahay oo taydada nooca ara isha ku hay oo taydada nooca ara isha ku hay baa leeyahay way farka kinno waa iyo sanad mid farka tri no wala mid laakiin waxa ka sii caalamishan xal yaraha investiga ka caalamishan marka xagga laga hadlayo caalamiyeed marka biiska waa iska yeeshta biiska wuxuu yahay waxaan shaqay tolitsinaynaa in si aad bangiga dhexe u gacanta ku hayo in soo tilmaamo shaqay isad shaqay ku soo tilmaamo way okay for sector waa dadii saasa sector okay assalamu alaykum assalamu alaykum xirobar ismaanka ministra la soo شان set your daily trading goal بالحد تساع مالك goal أنا هدف هو أيمن أو أتسوق كلا يرحي مالك ما تسوق هو حكى طلع أوكي Galaxy 8 بدي تجسي ووو وصيتها إن شاء الله تعالى مرة يدوش حسب قارك اسمعي وقت بردو بهي هي وصيت كل بكيتها متعافقة أتصور دورناك سان dib dhan ka news la keenay wararka marka soo baxay way tan waxa lagu dhisay your daily trading goal habit ta maanki goal a kale rahay dadka ganacsiga gira waxaad korisaa doorakan akoonkaaga waxaad korisaa
what or be percent akoonka lacagta xisaabta kugu jirta waxaad korisaa hal ama laba kori ama boqolkiiba saddex kori way intaa haddayn isla fahannay war waan ii soo qora insha allah way way aad baa loo soo qoray maasha allah marka waxaan nidhi waxaynu nidhi aan shaashadda marka la soo celino ha lahaada waxaynu nidhi maxaad korinaysaa maalinkii maalinkii waxaad akoonkaaga ku daraysaa oo aad maantii akoonkaaga korinaysaa boqolkiiba imisa boqolkiiba hal shalay tole waxaynu tilmaamaynay markaynu ka hadlaynay mawduucii qolyahan loo yaqaano hetrisk markaynu ka hadlaynay waxaynu nidhi hetrisku waxa ay sameeyaan oo ay ka badbaadiyaan bangiyada inay ku dhacaan los waxaan u jeedaa shirikadaha waxay kaloo ilaaliyaan in asaartii shirikadaha iyo kambaniyadu wax ku kala iibsadeen inaanay waxba iska bedelin haddii lacagtaas lagu kala qaadanayo installments ama si haftaaftaa waxaanu marka iyadoo ay sidaasi tahay waxaynu tilmaanay dhowr qof oo caan ah oo hetris ka dunida caanka ka ah baynu tilmaanay yaa ka mid ahaa mark minerveni waxaanu sanadkii waxa uu soo celiyaa tii saddex boqol lixdan iyo shan boqolkiiba maalinkii muxuu celiyay marka maalinkii waa one percent raggii suuqa ee taariikhda kulahaaba maalinkii one percent wada e adiga xumaa baali ku maxaa war ku yaalan wey marka adiga marka waxaa la rabaa akoonka in yar oo kooban aad koriso maantii ayaa la rabaa in yar oo kooban inaad koriso baa la doonayaa okay aan ka gudubno marka waxaa lagu yidhi marka maantii markaad boqolkiiba hal hadday ama boqolkiiba laba ama boqolkiiba saddex hadday kuu degsanayd oo maanta boqol dollar oo akoonka kugu jiray boqolkiiba saddex waa saddex dollar bay ka noqonaysaa saddex dollar markaad shaqaysato haddii aad salaada horeba saddex dollar aad shaqaysato maanta suuqii ujeedkaad ka lahayd waad ka gaadhay inta dambe waxbarashadaada iyo korarsigaaga iyo deemadaada intaasaa la rabaa inaad ku wadato laakiin taargetkoodaas lama rabo inaad suuqii leyla nahaar maalin iyo habeen inaad dhex fadhido lama rabo oo maaratay xoriyadda kaa qaado lama rabo suuq inuu xoriyadda kaa qaado lama rabo habeen iyo maalin baad dhex fadhiisato taargetkaaga marka aad gaadho nabaday taargetkii waad haysataa alxamdulilah dheh ducee kadibna ka soco biri usoo fadhiiso marka intaa ka horeysana haddii aad waxbarashadii iyo dad caawintii iyo marketingkii iyo deemadii iyo aqoon korarsigii intaas kaa badan waqtiga kuusoo hadhay intaasi he waqtiga kuusoo hadhay kaaga badan okay saa daraaddeed waxaan leenay marka haddii ilaahay kuu samaxayo qaabkaana isticmaal number five marinale number five number five waxaa lagu yidhi number five waxaa lagu yidhi always badanaa number five waxaa lagu yidhi waxaan u jeedaa number lix always badanaa move soo kaxee fl stop losskas kaxee baa lagu yidhi badanaa stop losska soo kaxee soo durki inta badan stop losska soo durki oo xaggee keen stop losska markaad soo durkiso waxaad keenaysaa stop losska markaad soo durkiso waxaad keenaysaa hadba intrigaaga hadba inta markaas aad profit haysato ayaad secure garaynaysaa hadba inta aad profit haysato aad secure garaynaysaa waritaan isla fahnay hadba intaad profit haysato ayaad secure garaynaysaa way haddayn isla fahnay war waan iisoo qora insha allah way haddayn isla fahnay war waan iisoo qora insha allah
وي ان وي سلف هاني محمد عادون سلف هاني اوكي وحلنا مركزي وحلنا مركزي اوكي شاشه دامر بايرتي سر هل هذا نو ماتا وي وحلنا مركز waxay ku xijineena marka qodob marka qaybta kale ku xijineena qaybtaasi waa qaybti trading qaybtaasi waa qaybti trading markaasi okay software risk baa ku yimid software risk waxaan leenahay software-adu waa badan yihiin qodobkii xaalad hadeenu dhamaystirin waxa lagu leeyahay always badana move soo kaxe sl stop loss kaaga soo durqi when you are in 10 marka aad haysato 10 bib marka aad haysato intriga keen halkii aad suuqa ka soo gashay keen shani iyo toob bib soo guur in a profit profit markaad haysato profit kaaga ilaasho secure gray and you can also waxa aad badanaa close ku xidhaysaa your trades tradeadaada waxaad ku xidhaysaa at beside profits profit ki aad doonaysay profit ki aad rabtay su'aalaha waxaad rabtay 20 bib okay toob bib markuu ku dhaqaaqay stop loss kaad soo durkasa markuu 20 gaarina day waxa weeye tv ga ku qaada sodob baad rabtay marba saad u soo durkisanaysay durkisanaysay ayaa waxa weeyaan waanad la siis haddaad dadka suuqa swing trader tahay oo suuq aad in badan hayn kartana dee waa iska daba soconaysaaba waa iska daba dhuukinaysaa marba shan iyo toban kale dabiib laayatan keeda iska daba soconaysaa ilaa iyo uu isagu heer kuu soo caariyo maasha marka waxaa la rabaa haddii aad targetkii gaadhay at desired profits even hataa without hitting tb adoo tb ba taaban waxaad doonaysay tusaale ahaan soddon bib baa tv ga ka dhigatay laakiin adiga targetka waxaa ku gaadhsiinayay 20 bib markii targetku 20 bib ku gaadhsiinayay tv gaaguna soddon bib ahaa 20 bibna aad haysato waxaad doonaysay waad haysataa tv ba sugi maysa gacantaada ku xiraysaa waad ka baxaysaa marka tv sugi maysa leanno waxaabad gaadhay guushii baad gaadhay baa waxaad doonaysay baad haysataa iskaga bax marka iskaga bax way marka ciil uma qabtid oo targetki baad haysataa rahal wuxuu always badana move stop loss ka soorar sl ka soorar when you are marka aad in 10 or 15 ila 15 bibs in profits marka ila 10 ila 15 ta u dhaxaysa profit ah haysato soo guur you can also badana close waxaad ku xiri kartaa your trades tradeada aad ku furo waxaad ku xiri kartaa at desired profit profits faa'iidooyinkii aad adigu rabtay hee goorma even hataa without hitting TB. So go hit TB ga wax ku garaacay ama ku taaban. TB gaaga soddon bib buu ahaa 20 bib baa laakiin target-kii ku gaarsiiyay. Markuu 20 bib baa la marayo ee target-kiina aad joogto gacantaada gacan caanalaad ku xidhaysaa. Gacan caanale baad ku xidhaysaa. Gacantaada ku xidhaysaa. Okay. Taasi waa xagga trading. Trading kana lixda qodob baa la iska rabaa. Hadeen dul marno waxa lagu yiri koow open two trading accounts labad account furo midna uu life account yahay oo real account yahay oo lacag rasmi ku jirto midna hee deema yahay oo barbarasho yahay ama tijaabo yahay labaas barbar wad laba copy and paste waxaad copy garaysaa kadibna ku sii wareejisaa ama aad toos u qaadataa macnaheedu weeye oo aanad adigu waxba ku daraynin trade ideas signalada ama fikrada trade from the telegram kaasoo kusoo dhacaya telegramka trade ideas ku dhacaya ama meel kale ku dhacaya telegramka rasmiga ah ee tiimku leeyahay aad ku jirto ayaa toos uga qaadanaysaa signalka way ka life account-ka ku qaadanaysaa saddex do a proper risk management samee khatar yarayn xoolahaaga badka hageynin wax ka badan 2% and use waxaan isticmaashaa constant lot sizes lot size joogta isticmaal yacni 0 $100 markuu ku jiro 0.01 xaggaana ha u dhaafin lot kaas isku midka ah isticmaal waa yahay Faisal Ibrahim wuxuu yiri telegram kan linkigiisa noo soo dir waxaad la xidhaysaa insha allah tacaala leaderkaaga la xidhaysaa isaga hawshaas ku process gareynaya ama macallimiinta la soo xidhi kartaa qaybta halka signalska lagu diro iyagaa kugu hagaajinaya okay ardiga ku jirin wuxuu toos la xidhiyaa leaderska ayuu la xidhiyaa ama leaderkiisa ayuu la xidhiyaa okay saddex waxaan dhigay markaa afar keep an eye isha ku hay markasta isha ku hay toosh inda waa way ku hay on news wararka while trading marka aad trade garanayso wararkii xagga ka helaya yaa ii waramaya wararka siyaabo kala duwan baa lagu helaa qayb waxaa weey qofka falanqeeyaga baa helaa waana markaad falanqeeyay tahay xagga newska halka sentiment baa la yahay
xaggaas waad ka soo garan kartaa. Laba, dee websaytaaba inoo halkan hawshaan qabtaba yaa ka mid ah forexfactory.com, yaa kaloo ka mid ah investing.com iyo workslife kun baa jira, laakiin waxaa u muhiimsan forexfactory iyo investing.com baa u muhiimsan. Shan, set your daily trading goal, waxaad dejisaa oo aad hindisa aad fadhiisisaa qorshe ahigsi ah oo maalinkii tradadaada. Maanta maalinkii anugu waxaan u baahanahay inaan hee faa'iido 100% akoonkayga inaan kuriyo, 100% 3, 100% 3, 100% 2 kuriyo akoonkayga ayaan u baahanahay. Waayahay ha qofka u baahan telegramka signaliska in lagu daro ustaad maxamed aadan buu la xiriirayaa, nambarkiisuna wuxuu ku qoran yahay shaashada. Marka ustaad nambarkaaga waxaad ka dhigtaa all panelists and attendees, yani dhammaan dadka wada gudbi insha Allah. Way lix, always move stop loss value, stop loss ka soorar, soorar stop loss ka soorar when you are in 10 or 15 bps in profit. 10 ilaa 15 bps markaad haysato soo guuri stop loss ka. You can also close your trades and waxaad sidoo kale ku xidhi kartaa tradadaada at desired profits, profits kaad ka rabtay baad ku xidhan kartaa hey goorma hey even hataa without hitting TB, so TB ba taaban. Way intaas haddaynu isla fahanay 11 soo qoray insha Allah tacaala, haddaynu intaas isla garanay 11 waxaad igu soo qortaan qaybta chatka. Cabdullaahi Xaamid Burama, maasha Allah, Cabdullaahi Diif Maxamed, Cabdullaahi Axmed, haddii ilaahay ku samaxayo Ibraahim, Shulka Cab Cape Town, Tayib Macalin, Maxamed Aadan, Kadiye, waa meesha waa lagu dhan yahay maasha Allah, waa isla fahanay marka. Aqoontiina qaybta educationkana waa soo tilmaanay, qaybtii tradingkana waa soo tilmaanay. Softwareada inu tegeyna marka, softwareada waa dhowr. Harmonic scanner baa ka mid ah, harmonic scanner baa ka mid ah, waxaa ka mid ah goalka baa ka mid ah, waxaa ka mid ah bounce back baa ka mid ah, Libert, Delurian, Fibrata, Pivot, Steady Levels, way badan yihiin. Web analyzer ku dar softwareadan waa inagii nidi softwareadan. Tusaale ahaan mid ama laba kaa qancinaya, mid ama laba ayaa he kaa qancinaya. Waayahay Cumar Gaabu Afrax waxa uu yidhi waan fahanay laakiin sidee loo soo raraya stop losska. Stop losska waxaa loo soo rarayaa baynu yidhi, waxaanu qodobka ku sheegnay stop losska tusaale ahaan waxaad ka dhigatay 10 bps baad stop losska dhigataa, 25 bps ba dheh stop waa stop losska, waxaad sidoo kale TB ka dhigatay 30 bps. Okay, waxaad gaadhay 10 bps oo profit aad haysataa ama 15 bps. Stop losskaaga soo raro ilaa labaad wuxuu ku jiray in fogey soo raro entry-ga halkii aad ka gashay suuqa. Stop losska keen marka aad keento, dadka waxa aad u fahmayaan aad u qoliyaha intermediate-ka iyo xertaas waa fahmaysaa. Marka aad soo guurisay waxa weeyaan suuqi xitaa hadduu soo laabto 10 bps uu dib kaaga la noqdo halkii abshire saas weyaan. Marka suuq adiga waxa weyaan wax marka maad khasaarooyin, marka mar walba waxaa la doonayaa xoolahaaga inaad khasaarin baa la doonayaa. Softwareaduna marka waa kuwa kala duwan. Softwarekii qodob labaad baa jiray oo marka aynu maraynay qaybta educationka number 2, waxaanu 110 oo markaa daawato goal life-ka ku xidhan hal macalin dooro iyo hal software. Dee softwareadiina markaa kuwan mid ka mid a ka dooro, marka Delorean oo kale, Harmonic oo kale, ama Web Analyzer oo kale, kuwaas hadda ilaa hadda aynu aad iyo aad u isticmaalna lagu isticmaal badan yahay. Okay, trade ideas-ka waa qaybta u dambeysa. Trade ideas-ku waxa weeyaan waxaa lagu yidhi trade ideas free access through Telegram link. Access-ka maxaad ka helaysaa? Telegram. Trade signal-kii waxaad ka heli kartaa Telegram, group-ka Telegram-ka waa lagu soo dirayaa. Marka lagu soo diro halkaasaa ka qaadanaysa, isla marka la soo diro qaado marka isla markiiba copy and paste. Way number 2, goal cap kuna signal uu soo diraa. Barnaamijka la yaa goal cap ee kamid ah softwareska kamidi signal uu soo diraa. War Delorean baa soo diraa, Delorean baa hee soo diraa, Delorean ku signal uu soo diraa aad fiican. Way swipe waxaa ku yimi swipe coin, swipe coin kuna signal soo dira. Swipe trade mid la yeesana jiro signal la soo dira. Haddii aad software signal isticmaashana signal ku waa ku iman. Haddii aadan isticmaalin oo aad isticmaashad telegram kana signal waa kusoo gaari.
hadii aad aqoon buuxda u yeelatona waxyaabahan o dhan aad si wacan u raacdana adaaba samaysan, adaaba hee samaysan. Horta qofku sidan ayuu wadada cagta ku saaraa, qofkii de barnaamijkaas nidaamkaa degsan ka leexda dee waxa weeyaan waxaa laga yaaba tacathur inuu la kulmo isaguna uu isu sababo ayaa laga yaaba. Saa daraaddeeda education iyo trading softwares iyo trading ideas intiiba waynu isu tilmaanay. Marka xisadeena maanta hadde waxaynu ku qaadanay ama aynu xisadu ahayd aynu maanta ugu talagalay shalay xisadii aynu dhiganay labadii cashar aynu shalay dhiganay ee basic ahaa waxa weeyaan waa sii wadi doonaa xisada dambe ee basic-a ayaynu lesson 4 iyo lesson 5 insha allah tacaala aynu qaadan doonaa. Laakiinse ardayda qaar baa shalay tooleen, halkee laga soo gelayaa, sidee loo raacayaa, xaggeen u doonanaa, yaraa xoogaa jahawareer ku jirtay. Saa daraaddeed waxaanu xisadan ugu talagalay inuu ardaygu ku fahmo qaabka uu wadada marka uu tiamka somfox ku soo biiro, qaabka uu wadada cagta u saarayo, waxa laga rabo istaraatiijiyadda degsan nidaamka, sida uu maaratay qofkii dee uu guusha cagta u saaray insha allah tacaala. Intaasi xuseen warsame wuxuu yidhi telegramka xagee ka hee, telegramka xagee baan aan kasoo darsanaa way telegramka ustaadku waa kasoo qoray aan ustaadka kubigaray nambarkiisa si ay ardaydu arkaan waayahay kobi way way lambarka ustaadka lambar ustaad maxamed aadan waa aniga chatka idin soo dhigay qof kasta nambarkaas insha allah tacaala ustaadka la xidhiidho waa aniga idin soo dhigay qaybta chatka plus 252 633 96 77 okay signaliska lasoo diro real account miyaa la gelinaa mise dem account baa lagu isticmaali karaa xuseenow waa life card ku qaadanaysaa akoonka rasmiga laakiin ogowo meesha dhowr qodobadan way isqabanayaan haddii signaladii lasoo diray aad targetkaagii oo 300% aad gaadhay signalada kuwa aad ku gaadhay ka dambeeya deemada ku qaado mar walba targetka ayaa ku xadhiga way aad doomaasantahay lambarkii ustaadkana waa soo qoray xisada ardaygaasna wuxuu soo qoray xisadu kale goormay basic goormay jidwalka insha allah tacaala groupka lasoo dhigay insha allah jidwalka groupka lasoo dhigay insha allah tacaala cabdinuur aad doomaasantahay waa iga soo wareegtay aniga engineer soo